مدحوينا واكي مسلها قبيل كي ومدنان تريريمو ما يلكي سدادين مدحوينا واكي مالنتي قدرنتي ددكو ودا مشيرتان واي مدحوينا واكي وتن ليسكو ماغيو ميلل هورده وين كرا سيدا اودهد وحن او سميسنا انينو حدبا كي نو دامن كرايا انو كو دانسنو هدي كلمي لا سلوغي دي ودني با انو كو بخصنو هدي ودني مالنتا انو هلكانا انيغا له فرتانا وما داله وا وخي عوني كريسانه سي كاستاب اديدا عرورين حارانتا كي لاشانينين ان هلكينا وخي امرين كريسان مريا لكن فرتا وما داله مدحوين واكي محسيه ددكو قدي ميدكي حبلها مريهينا كلا بخيل مدحوين واكي مسكبكي كرسي جيلان انتو خيلك ما بالمرو من حان سيدي سي كم راتسن دنيه مدحوين واكي أركتدي قبل أن أجلس واقع قد ونانا ياي وحن لا ياي وضني واحد لقي يا بابا سيلاي بس ديت ما لقوه روه كم عاش وار وضني عبد الرحمن روح حنو لما أنت واحد لقي يا بابا والله تاينا تكون معاشته تاجر ياش حسب قبل ضني نوح حن لا ياي وار تايدين كوب بدين سواء ترى عبد الرحمن عراق قاطان سبقان فرب بدن بان حسب كل مي وقت جاوس مي وحكم يضاي نو كل مي إنه هاي هاي استلا بدو حيا هاي هاي سلم عو دقن يقاضوا هاي كل مي وهاي إنه جامي يكوا جاك سنتي أو ركينشي هاي هاي استلا وحيا هاي كل مي وعدة وحن سمي هاي سي سيلانية هاي دادي لا يكروي هاي وحبا له هلادية تلا دوال له شيء هل والله أو رضيا مبارك قرب حي أيا السجنة وطبعا قيبك أبوان ذا ما أنت هلك أنا كل سجنة هاي يا عم شانس كيسو هلاي سومال لابد ما أنت شوكته إن مدة أبعد كل سجنة هاي تلك دبدي زعيد مدنا كم غريت سند دكتي منو حاتم سومال الآن حصاد سياسي ذيك على سينين ورناعية كل الدوين أه والله سقطايو arimii doorashooyinka ayaa waxa asaasisan walaa barnaamijka laftiisa arimo kale ayaa waqtigan ka istaaran fariintaadu maxay tahay aad iyo aad barto markaa ku salaamayaa wariye beelood Soomaaliland waa gudoon shacabku gaadheena allahay uu qarniga lagu galado horumarkii geeyay allahay uu wixii ay gasho iyo muujo gudideeda allahay uu gargaarkaaga si gooman yey noqone ayaan horto anigu aan leeyahay waxaan kamid ahaa sida ka warayso waan ku dhaxjiray siyaasadda Soomaaliland waliba Scandinavian xisbiga kulmiyo afayinkiisii ragii aasaasay Scandinavian ka aasaasay baan kamid ahaa suugaan fara badan baan xisbiga kulmiyo waqtiga u sameeyay waxa kamid ahaa inagu kulmiyeen u nahay waxa kamid ahaa oo Cabdi Nin Cali Xamri uu qaadi jiray waxa kamid ahaa heestii loo oran jiray taa kulmiyo ay inagu kulmiyeen ahayd bay ahayd heesta labaad waxay ahayd hees nimco degan ay qaado ahayd kulmiyo hayoona hoggaamiyay ku hagaagsantay awrka injiyay hees kale waxay ahayd kulmiyo u codee waxaan sameeyay heesii siilanye ahayd hadii ay ku rooyahay waxba la hilaadiyaa talada waa la hojiyay hal waa loo awrdaya hubaal baa lagu raraa afkaago lagu hadliyo afkaago lagu hadliyo aqoon baa lagu hagaa waxay hawraaratay siilanyana waa hoggaan haliyay iyo hoodasame horseedkii nabadgelyada anigu ma oranay hawraar baa tiri halka markii aan taagnaa haddana marna kama tageynin in aan dhaxu noqdo xisbiyada siyaasadda waay wax laga suugaan waxa ka turjuntaa dareenka iyo wacyiga lagu jiro ee bulshada ay ku jirto afkaaga aan lagu qabay baa loo jiray aan ka boobe mowduuca aan u socday intaan u gudagelin waqtiga oo aan u ciriyay awg waxay u soo dhacday markaad mowduuca dhex gashay mowduuc ahaa madaxweyne wakiil waan garatay hadaa xifdisan tahay ama aad weera ka hayso waxay ahayd nin la yiraahdo Cabdullaahi Geeljire oo aanu saaxiib ahayn oo kulmiye ragii idaacadda horyaal iyo Cabdullaahi Geeljire siyaasi waa siyaasi xisbi wadarka siyaasada wuxuu maalin soo qoray maanso loo oran jiray madaxweyne waaki deedna waxay ku soo dhacay in aan isweydiiyo raad tolow madaxweyne hadii su'aasha ay laga jawaabo ay noqonaysa marka way dheer tahay wuxuu dhii macnaa gabay murtidii iyo sarbeebaha maamahaada lagu laray ninkasta ha mariye waxa uu ku mudan yahay maansada hoggeediyo suugaanta muulka sida loogu meeldeey muqoreysi loo dhuuq miile miile laga dhigay badi ma la isku maandhaaf murankeed la sixi waa malaheed yaab dhali ninkastaaba maankii isla noqoy mudh iyo toos madadaalo weydiiyo iska maara raw noqoy haddaan macallinkeed iyo halabuurka mudanka ibriya soo mushaawiray madalow ku xaadiray masalaana loo dhigay cidi kaga maqnaanay dadku wada macsuun yahay meertada xilkeedii masal loogu simayay markaba wada shukaama midba dhinac u toogsaday iga dhimay macaankii xaajada maroorka wuxuu yahay masaalkeed inta uu muducigii ku markhaama markhaatiga sawki madacali miladii ku xabsaday arintii malkada tiil ee loo mudaysnaa geeljiro umirka tiriyan igaan masuugeyn madaxweyne waakii mansabkii iyo xirsi madaxweyne waakii maatada daryeela madaxweyne waakii masalaha qabiilkii uu mudnaanta reerimo ma yelkiisa daadiin madaxweyne waakii maalintay u darantahay dadku wada majeertaan madaxweyne waakii iskaraan madow iyo bira aan mushtarinayn
مدحوين واكي محسي يضطكو قضي ميتكي حبالها مريهينا كلابحين مدحوين واكي مسكب كي كرسيكا شلان انتو حيلكا ما بالمرو من نحان سيدي سي كمرات سندنيهي مدحوين واكي ماهما هصوب بحي مرتيكا لكو داري كره هذا الكلام معين كره مدحوين واكي مدحوين لفتي سوينو سوياتو حقيقة ها وينو إلى هذا أسر ما وده لحلي صاريخ بحدي ما هين وين وينو الحين ما تبى بحدي ما أنت وين وإلى ما أنت وها لا يصلح وين مركا وين قالوا نقوم بعد هذا هني كم مرة دانكستا دانكستا وين ما تحوينا واقي وطول الله يسكو ما أجي يوم ميل الهرد وين كره وين يعني ما تحوينا واقي مارينا ده سياسي من العيين تجران كره هاد بدي بدي سموس كود وأنا هذا ميلون تجناني هذا من دروش الله يسنين ما أنت دنت هذا قشاد مريكان قبطها مركا معنى هذا ما ها وحوم بالله كلا نين صد حسبيا ذن الصومالي لان يوردن شراء ميت قر قرني ماذا يقدي هذا الصومالي لان كسر شيء ده مشروا نين ولا بنك كلا وح ولي أنا كهجو ناكسن مركا إيمان تطيم أرين تنحل بان نذا أنا جو حن ليه هاي أور كلا جا إلى عليا إنه ديليو مركا هامها الله صار يو إيه ريركو أما لودان كلا دون يو أما دول هاي كرو يو غور يو أي الله جا إلى عليا وحنو بهن ميسان oo dad qaran ku lagu dhagan yahay waa inaan galbeed u ciirin waa inaan bari u ciirin waa inaan inta dhixin noqonin waa in miisaankii umadii wax wada lahayd la ilaaliyo xildhibaanadani waxa ay xilka loogu doortay waxa loo dhaariyay qaranimo looma dhaarin qoys iyo qabiil iyo deegan uu ka yimi oo kaliya uu hadli kara deegankii uu ka yimi laakiin qaranimada markay taagto taagantahay arintu waxa weeyaan mowqif qaranimo ninku inuu qaato yaani nin odayaha la yaqaanba wax oran jiray halkaan aniga ale fartaana uma daale war wixii cuni karaysane si kastaba adeeda arruurin xaraanta ka ilaashanaynin een halkiina wixii amrin karaysan mariya laakiin farta uma daale qaranimada wada jirka is ilaalinta isku wadida umada isku haynteeda nabadgelyadeeda xasiloonideeda iyo isku wadkeeda uu u taagnaado baan oranayaa golaha waxa u tihiin yaan looranin war kuwi hore dhaamay yaan looranin war kuwar maxay ino keenay yaan looranin kuwani wax garan maayaan yaan looranin waa dhalinyaro tala seegtay war talada umada leh umada wixii isku haynayay ee ay doorasho ku gaaraysay haday tahay mid urur iyo haday tahay mid xisbi oo madaxweyne loogu gudbayo intaba wixii ay noogu suurageli lahayd aynu samaysano yaan kordhin kale inagu imanin baan oran leeyahay oo madaxweynaha maanta joogana loogu kordhiyo marka sanadkaas muran uu ku dhamaado xisbiga wadani iyo xisbiga mucaaradkaana waxaan oran lahaa maanta war ilaahay baa ognu soo bixi doona kulmiye dhici doonaan baa waruma haysaane iska ogolaada maanta oo danta ummada ku jirtee inta aynu burbur kale geli lahayn go'aamada la soo saaray aniga aragtidaydu ablan dhaglas waa kaga duwanaanayay waxaan leeyahay wadani waxa laga yaabaa siilaayaba 80 laga holo uu ku macaashay war wadani cabdiraxmaan waxaan u lahaa maanta waxa laga yaabaa wallahi taa inaad ku macaashto taageerayaasha xisbiga wadanina waxaan leeyahay war taa idinku badinaysa waa in talada cabdiraxmaan xiraa qaadataan oo ah in doorashada la galo oo ama ururaha noqoto tii soo horeysa baa ogtiina wadani waa soo baxaya haddaan xisbiga koobaad noqoninba waa imanaya marka talada aan leeyahay waxa weeye war nabadgelyada ay noogu badinaysa burbur maanta uma baahnin dalkeenu wuu dhismay waan ogahay cid maanta burbur doonaysa ma jiraane xildhibaanada wakiilada ee isdooranayana waxaan leeyahay waa ninka is leedihiin ummada idinkoo reer u eegaynin oo qabiil u eegaynin oo daan u eegaynin laakiin waa fajiraya wadaaga aan qornayn wadaaga aan inoo qornayn ee beelaha Soomaaliland ee doorta cidii ay is leedihiin ummadaas ay hagi karaysa baarlamaanka ay hagi karaysa golaha isku wadi karaysa waxay ka shaqeyn kartaa wada shaqeyntii saddexda raraar is dheelitiraya xeer dejintii oo ah idinka fulintii oo ah xukuumadda iyo garsoorkii intii isku wadi karaysay ee cidii ay wada shaqeyn karayeen ee xisbiyada dan u ahayd ee Soomaaliland dan u ahayd waxa wixii mushadan u ahaa ilmahana dan u ahay aynu ka shaqeyno aynu ka talino